xildhibaan jandara arya oo ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka dalka kanada ayaa ugu baaqayay dowladda dalkiisana ka qayb qaadato gurmadka loo fidinayo dadkaay hantidoodii ku burburtay dabkii weynaa ee kowdii bishan ka kacay suuqa waahin ee magaalada hargeysa arya oo ka hadlay xarunta baarlamaanka kanada iyadooy goobjoog yihiin gudoomiyaha golaha iyo badiba xildhibaanada ayaa yidhi mudane guddoomiye waa murugo weyn waxaan ka hadlayaa dabkii weynaa ee toddobaadkii hore ka kacay somaalilan kaasoo burburiyey suuqa waaheen ee hargaysa iyadoo kumannaan ganacsaee burbureen sida uu sheegay gudoomiyaha rugta ganacsiga somalilan jamaal caydiid suuqan waxauu boqolkiiba afartan ilaa boqolkiiba konton ka yahay dhaqaalaha magaalada kumanaan qofayaa waayey habnololeedkoodii waxaan ka niyajabsanahay intana ay dhacdo bisha barakaysan ee ramadaan tani waa masiibo waa meesha ugu sarraysa abaar macluul iyo cuntayari ka dhacda somalilan waxaan ugu baaqayaa kanada inay qaado tallaabooyinkan si deg dega si loo caawiya somalilan heerka taakolada ay u baahan tahay waxaan rabaa inaan aqoonsado koongareska kanada iyo isbahaysiyada kanada si dib loogu dhisa suuqa hargeysa inay u doodaan oo ay abaabulaan taageerada loo baahan yahay mahadsanid mudana gudoomiye عمر صادق تلفيش كسي بي ايه